بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. دعوة كسر دعوة برنامج كينا قهوة خميسة وبرنامج مالت خميسة أن رنتي أن دعوة شو ترك الله وحركوس قادنا قصاين يو برنامج شكل الدوان قصة ما توا قصة هذا عجيبة وحنا دوقة دعوة قصاين كأن سوا قادنا يرد عذوك وحقائق ويان مهما الأول يخيال تانا qisada waxa ku saabsan tahay nin booliis oo baara ah ayaa waxa uu soo galay saldhigii uu isagu muxaa shaqada uu ku qaban jiray ee uu ka shaqeyn jiray waxa uu soo galay waqtiga lagu talagalay sawin waqtigaas uu shaqada la wareego shaqadii markuu la wareegay waxa uu yiri sida aniga dhaqani ahayd buu yiri waxaan sameen jiray shaqada markaan la wareego liiska ayaan waxa soo qaataa muxuu ahaay maxabiista xiran kadibna waxa sameeyay buu yiri waxaan isu eega qof kasta isaga iyo magaca meesha uu yeel qof inuu joogan xaqiijiya oo qof kasta waan eega magaciisan haadiriya wuxuu yiri waxa igu soo baxay inaan Cabdullaahi la yiraahdo ayaa waxa dhacay magaciisi magan haadiriyay maba joogaba maxabiistii kala waxay ku yiraahdeen ninka waa la qaadayo dacwad dalaq dacwad furneen ayaa saaka maxkamada loo geeyo haski bu soo furay wan yahay wiir waxa ku jira kiiska lagu haysta maba aha furn talaaq iyo guur toone waxa lagu haysta waxa weeyaan khiyaano iyo fulcheri baa lagu haysta waa maxay waa iska tagay bu yiri adu wiilki oo Cabdullaahi iyo la soo wada markii dambe soo galay saldhigii kadibna wuxuu galay muxuu hayay qolkiisa xabsiga buu galay guuxir waxa dhaqanay aha runtii inaan maxabiista aan runtii eego mid ka saxaladiisa kaab caafimaad darro ka cabanaya kaab baahan inuu cod telefoon kula hadlo kaab baahan waalidkiisa in lagu yeero qofka sa xaajidiisa iyo baahidiisa ayaan gudi jiray buu yiri marka anoo kormeerkii ku jiraa waxaan arkay inaki Cabdullaahi ahaa oo meel iska fadhiya oo sida mutarabac u ah saa lagu hayo waxa gacmaha isoo haysta oo aad u murgaysan oo soo kaxay buu yiri xafiiskayga keenay koob shaahan u shubay buu yiri kadib waxa ku yiri Cabdullaahi maxaa ka siya waxa mushkiladaadu maxay tahay xiguurni anigu ee waxaan ahay ee shaqaale banki ka shaqeynay ayaan ahay waxa dhacday buu sanadkan markuu hadda u dhamaaday ayaa waxa yeeray maamulka bankiga kadib waxay igu yiraahdeen 300 oo kun lacag gaarisa ayaa kugu maqan xisaabti sanadkan marka la xiray qaybtaad ka shaqeynaysay maadaama cash yar aad ahayd lacagtaadi la xisaabiyay waxa kugu soo baxday 300 oo kun waxa ku jiraa anigu lacagtaan maan qaadan mana lumin shaqo kuma lihi waxay soo gudbiyeen biir qaybta baarista ee CID da ee booliska kadib qaybti waa ila kulmay waxay ugu raakiiska lagu haysta wax weeyaan waxa jiray shirkad bankiga lacag dhigan jirtay shirkadiba waxa dhacday sanadka markuu hadda uu dhamaaday ayaa waxa ay lacagtay bankiga dhigtay wuxuu ahaa 1,500,000 ayay bankiga dhigtaan waxay la yimaadeen rasiidada cadeynta ahayd ee cadeynaysa in lacagta dhigtaan laakiin waxa soo baxday lacagta u taala intaaba inaanay ahayn account-ka lacagta ugu jirta waa imisa 1,000,000 iyo muxuu hayay 200,000 bankiga arintaa markay u la yimaadeen ay ku yiraahdeen cadeyntii rasiidkii aan lacagta ku qaadanayna waa kan lacagta account-ka nagu jirtana way ka yartay oo 300,000 baa dhiman bankigu wuu yaabay kadib si aan u ceebobana soo asturo 300,000 baa la siiyay maadaama lacagta ninka ay siiyeen shirkadii lacagteedii iyagoo isla yaalay idin fadhixadeen de waxa yiraahdeen ninkii mas'uulka ka ahaa lacagtan ururinteed ee cashier-ka ahaa ee lacagta ay u keenay shirkadan ay lacagta u dhiibay jirtay ayaa lacagta ku lunta sida darsad baad iyo kiiska meesha lagu keenay oo kiiska lagu soo eedeeyay inaad 300,000 lacag aad qaadatay oo aad xatay wuxuu xarunta booliska waxaan u sheegay anuu inaan lacag qaadan inaan bari ahay wax Allah wax aanu meesha ka qaatin ma jirto wuxuu yiri booliisku waxay ku yiraahdeen bankigu waxay qolada sharci ee bankigu waxay hayaan oo cadeyn baa la hayaa oo shirkadii lacagta meesha dhigatay marka qofku bankiga lacag dhiganayso de waxa jira muxuu hayaa form dhigasho la yiraahdo formka lacagta ku dhiganayso rasiidna waxa qaata qofka lacagta dhiganaya minda bankiga la siiya rasiidkii la siiyo shirkada waxa ku qoran lacagta dhigtaan oo ah 1,500,000 oo liba cadeynaysa adigu inaad ka qabatay laakiinse already
bankiga lacagti ku dhaacday inta way ka yartay kiiska adiga lagu haysta adiga wuxuu kiiska markuu ii sheegay ayaa wuxuu ii raaciyay arin kale oo laakiin aan tahay kaga daran baa jirta oo waa maxay wuxuu risaaka waxa yimi maxay stationka waxa yimi saldhiga waxa yimi aniga aabahay iyo gabadhii aan qabay ay amahersaday aabaheed aabaheed markuu yimi wuxuu igu yiri waxaan ogaaday kiisuna caaseen lagu haysto inaad hanti aad dhacday oo bankiga aad ka dhacday anigana inaan tayda ma rabo nin noocaas oo kale oo khayn inuu guursado gabadhii waad ii furay inaad tayda furaysa saa darteed baa saaka maxkamadda la geeyey oo qasab gabadhii laga furay arrinta aniga igu warwarka badana waa taas yar adigu wuxuu yiri ninkii booliska baara ahaa dee arrinta waan arkayna iska cad waxba kama qaban kareen kadib waxaan ku ilaahay ku fudaya baan ku yiri waan iskaga tegay buu yiri wuxuu waxa dhacday buu yiri maalintii labaad ayaa aniga oo xafiiska fadhiyo nin aan saaxiibnaha ila fadhiyo ninka ila fadhiya waa kuma waa ninkan cabdillaahi iyo lacagta lagu soo eedeeyey ninka kiiskiisa gacanta ku haya ninkiibaa telefoon buu qaraacay wuxuu qaraacay markaa allaahuma salli calaa maxamed in qayb ka mid a booliisku qaraacay uu leeyahay ninka cabdillaahi la idhaahdo saldhigka waanu ka wareejinaynaa xabsiga weyn baa la geynayaa maadaama dembigiisu culus yahay arrintaa markuu telefoonka ku qaraacay u dhigay baan ku yiri jooji inaar ninka kiiskiisa aad leedahay way ku caddahay oo waa dembiile oo halkaasa la geynayaa ma baadhay kiiskiisa xuurina kiiskiisa waanu baadhnayoo ninkaasi dembi waa ku cadyahay lacagtaasi way ku caddahay waxaan ku yiri bal in yar isugu buu yiri bal horta in yar isugu waan baxay cabdillaahi baan dib ugu noqday oo meesha ku xidhnaama kasoo saaray cabdillaahi baan ku yiri cabdillaahow lacagtan miyaad qaadatay mise maad qaadan runta ii sheeg haddii aanad lacagtan qaadan runta hadii sheegto waa ku difaacayaa kiiskaagana anaa la wareegaya cabdillaahi wuxuu yihi wallaahi daacad baan ahay lacagtaanu ma arag waxaan ku yiri haddaba sidaa tahay kiiskaaga anaa la wareegaya oo baadhis ku samaynaya waxaan sameeyey buu yiri ninkii booliskan saaxiibka ahayna kiiska gacanta kuhaya baan ku soo noqday waxaan ku yiri waa niyo ninkaa kiiskiisa aniga igu wareeji anigaa baadhis ku samaynaya waxaan aaminsanay ninkaasi inuu beri yahay adugu kiiskii baa laigu wareeji kiiskii markaan bilaabay ayaa waxaa dhacday buu yiri cabdillaahi baanu yeedhay cabdillaahi baan ku yiri cabdillaahi u dhegayso waxaad ii sheegaysaa waxaad iga warantaa subaxii markaad bankiga aad ka shaqaynayso maadaama kaash yar aatay sidaad u shaqaysaa cabdillaahi baa ii sharxay siduu u shaqeeyo bankiga qofku markuu lacagta uu keeno isagoo resiid isagoo form soo buuxiyey ayuu iimaadaa lacagtiina wada lacagtan ka tirsadaa lacagta markaan ka tirsado formku haya waa laba qaybood mid waa original midna waa koobi kadib waan saxeexaa koobiga isaga ayaan siiyaa originalka bankigan u reebaa kadibna bankigu markay maalintu dhammaato wuxuu isla eegaa formkii originalka ahaa lacagta ku qorneyd iyo lacagtan dhigay meesha markay is yeeshaan khalaas sidaasan maalinkasa sameeyaa waxaan ku yiri ninkan yaa sharikadan ku soo dacweysay ee tiri lacag baa naga maqan yaa lacagtooda kuu keena wuxuu yiri sharikadaasi nin baa lacagtooda bankiga keena hal nin oo keliya ayaa bankiga lacagta u dhiga sharikadaas waxaan ku yiri ninkaasi maadugu maalinkaasa ku imaadaa mise dadka kalena uu la xidhiidha wuxuu yiri keliga buu ninkaasi imaadaa dadka kale bankiga laka shaqeeyey kaashiyarada ah uma tago wali markuu imaado wuu ammaanaa wuxuu ni fiican baa tahay nin wanaagsan baa tahay si fiican baad u shaqaysaa waxyaalahaas ugu yidhaahdaa waxaan ku yiri foomkan uu ku keenay ee uu soo buuxiyay lacagtu ay ku qoran tahay ee foomka lacagta ku dhigaayo ma dabadu kala imaada isagoo buuxiyey mise banka gudihiisa ku buuxiya wuxuu yihi dabadu kala imaada isagoo soo buuxiyey ayuu dabada kala imaadaa ana waan u saxeexaa okay baan ku yiri kiiskii waxbaa iga baxay waan dhaqaaqay buu yiri bankigii baan tegay buu yiri bankigii baa ninkii maamulaha kulmay waxaan ku yiri dhigayso waxaan rabaa kamarada muxuu hayay bankiga inaad ii eegtaan taarikhaha noocaasa taarikhihii lacagta la dhigay sharikadaasi lacagta dhigi jirtay ciddii u dhigi jirtay iyo sidai u dhigi jirtay baan rabaa inaan ogaado waxaan rabaa inaan ogaado oo caddaynaan u helo ninkani foomkan uu bankiga uu u dhiibayo inankan cabdillaahi ee kaashiyarka inuu isagu dibadda kasoo buuxsaday iyuunuu banki gudiisa ku buuxiyay inay kamaradiisoo kala saarto xaliur kamarad waqtibay qaadanaysaa laysa wax kuu diyaarayna waa ka gudba buu yiri waxaan u tegay buu yiri sharkadii laftigeeda dacwada qabtay sharkadii markaan u tegay waxaan ku yiri oredo bankigu lacagtiini waa idin siiyey 300 ka dhin waa idin siiyey isagoo sumcadiisa ilaashanaya laakiinse anigu xaqiiqada raadinaya sababto waxaa laga yaabaa nin dembiilihii inuu baxsaday mid bilaadambiina uu jeelka ku jiro marka xaqiiqadaad ii sheegaysaan waxaan ku yiri waxaad iga warantaan lacagaha sideebaad bankiga u dhigataan
ninki maamulaha baa wuxuu yiri markaan lacagaha soo urursano customer-ka aan ka soo macaamiisha ka soo urursano waxaanu sameynaa waxa lagu wareejiyaa khasnajiga khasnajigu markuu lacagtay ururto ayaa la qaadaa wali manan xisaabiya ba qaado bankiga ku soo shuba waxa kor waxaanu baahanay ninka xisaabiya iyo khasnajiga khasnajigiiba waxa lagu wareejiyaa xisaabi waa dhoofuma uu maqan yahay dibad oo baxay laakiin soo noqonaya khasnajigiiba jooga khasnajigiiba lagu yaraa khasnajigiiba ku dhigayso waxaad iga warantaa lacagta bankiga foomka lagu buuxinayo ee lagu dhigo ma yaa buuxiyaa foomkaas wixii wii bixwaye buur ma garanayo buur dadba sanu ma garanayo shaki baa galay buuri bankiga markaa hore kula wareysanay waa ka qaado saldhigi banki saldhigi ma ka geeyo arkay sheekadu la serious tahay ayuu waramay wuxuu niyo dhigayso horta foomkan ninka xisaabiyaha ah ayaa ka mas'uul buuxiya laakiin marka qaarba aniga ay keenaa ana aan qaar buuxiya waliba wixii igu sii diray buu yiri arin shaki dhalin kartaana way jirtaayo marka qaarba foomkii anigu aan buuxiyay ayaa hadho markuu ii soo celinayo ee lacagteedu ku shubo uu ii soo celinayo ayaa wuxuu ii soo celiyaa koobi foom koobigiisi oo fartaydi aan ahayn arintaasi shaki ma ka dhalisay arintaas shaki ma ka dhalisay waxaan ku yiri okay waa sax weeyaan ninkii meel baan ku xidhay waxaana ka qaaday telefoonku haystay waan ka qaaday waxaan rabaa ninka xisaabiyaha ee ka maqan inaan la xidhidhin onoro waa lay hayaa meel gaaran ku xidhay buu yiri oon muxuu ahay telefoon ku hadli karay aniga xuquuqdiisii kale sharcina ilaalinaya wuxuu waxaa sameeyey buu yiri ninkii allahu salli calaa maxamed waxaan tagay buu yiri guriga ku noolaa ninkii xisaabiyaha ee maqnaa ayaan raadiyay waxay soo baxday guriga inuu yahay sharikadan uu ka shaqeeya muxuu ahay dabaqa ka sarreeya dabaqii baan tagay waa xidhiyay maxkamaddii baan ka soo qaatay ogolaansho baaris in la baadho qolkaasi baarisii baa ii soo baxday buu yiri gurigii baan tagay wuu qufla waan jabiyey buu yiri cadaymo la yaabaa ii soo baxay kiisku halkuu iska bedelay waa halkan wuxuu waxa ii soo baxay ilaalinkanaba wuxuu samayn jirayba kaarta aadu la yaab badan wuxuu samayn jiray foomiska ayuu soo qaadaa bankiga wuu ka soo qaadaa markuu ka soo qaado bankiga foomis maran buu ka soo qaadaa ninkan khasnajigaaba u geeyaa wuxuu ku yiraahdaa buuxyo lacagta ku qor lacagta markuu ku qoro tusaale ahaan oo kale lacagta la raba in la dhigo boqol kun weye ka soo qaadba wuxuu oranayaa boqolkii kun ku qor ninkii khasnajigaa boqol kun buu ku qoraya foomkii markuu originalka ku qoro koobiguna ku daabacmaya uu qaadanaya muxuu samaynayaa isaguna hadda wuxuu soo qaadanayaa foom kale isla foomkii kaluu dib u buuxinaya muxuu ku qoranayaa halkuu kii khasnajigu ku qoray boqol kun isagu wuxuu ku qoraya sideetan kun buu ku qoranaya sideetan kun foomkiisii ma ku qortay kii khasnajigna boqol kun maugu qoran yahay wuu isweydaarinayaa muxuu samaynayaa khasnajiga kiisii boqolka kun uu ku qoray ayuu soo qaadayaa wuxuu qaadanayaa koobiga xagga hoose ee boqolka kun ku qoran yahay kii isag buuxiyana uu qaadayaayo ka sare originalka ee sideetanka ku qoran yahay buu soo qaadaya labadaas isa saaraya bankigii buu tagaya bankigii markuu tago muxuu oranayaa foomkiiba u dhiibaya foomkan waa maxay waa laba isa saaran waa koobi original originalka sare maxaa ku qoran sideeta kun koobiga maxaa ku qoran boqol kun ninkan bankiga jooga ee kashiyarkii dee isagu markuu arko bahalkiisa isu saaran markuu sidaa ugu dhiibo intaa u dhiibana wuu u sheekeynayaa lacagtii sideetankii kun buu soo saraa uu dhiibaya shirkadda imisu ka soo qaaday boqol kun buu ka soo qaaday bankiga imisu u dhiibaya sideetan kun ninkan bankiga jooga markuu sidaa lacagta u tirsaday sideetankii kun muxuu eegayaa foomkii buu eegayaa foomka ka u saree maxaa ku qoran sideetan kun wuu shaambadaynaya markuu shaambadeeyo kan hoose mabuu eegin isagu yahay kii hooseuu ka jarayaa wuxuu u dhiibayaa ninkan xisaabiya ahaa xisaabihii kii hoose boqolkan ku qoraa buu qaadanayaa shirkadii buu geynaya markaa shirkadu maxay haysataa boqolkii kun ee kaashkay soo saartay rasiidkeediio boqol kun ugu qorantaa ayaa haysataa bankiga muxuu haystaa lacagta uu xisaabiyey sideetankii kun iyo kii sare iyo foomkii ugu qornaa muxuu ahay sideetan kun ayuu haystaa lacagtii soo baxday imisaa soo hadhay labaatan kun jeebku ku ridanaya ilaa ninka siyaasadaasu samayn jirayba gurigiisii markii la jabiyey baarihii jabiyey wuxuu helay foomiskii buu helay wuxuu helay foomiskii ninkan uu ka tegi jirayba oo markuu ninkan khasnajigu foomku buuxiyo ka originalkaabuu ka tagaa isagu markuu mid buuxiyana
ka koobiga ka taga koobiga ay originalkii gurigi wada yaala ayuu ugu tagay waxa la helay waa bal xisaabiyay waxa la ogaaday ba ninkan ba ilaan in khaaynimad xaq ugu dambeysay uu sameey jiray oo formiska isku bedeli jiray uu taamid ka daran ba soo baxday oo maxaa soo baxay waxa la helay formis kale oo lacag uu ku diray dibada ugu diray reerkoodi oo imise gaarayaan markii xisaabaan la soo geeyay 300 kun bay ku ay ku dhawaadeen lacagta la raadinayay maqan ee luntay waa 300 kun 300 kun la raadinayayba ilaa ninka waa dirsaday formiska cadeynta baa laga helay arintaas markay soo baxday oo kiiski sida uu cad yahay ayaa formiskii wuxuu dhan baa la soo qaatay waxa la yiraahdo hadaba waxa dhiman imika ninkii la helo haddii ninka la waayo ninkaasi soo noqon waayo kiiska waxa ku cada oo maxkamaddu ku qaadaysa ninka xidhanaa Cabdullaahi Laarada miskiinka baa lagu qaadaya sababto isagu ku cad yahay waxa lagu cad yahay de isaga ayaa muxuu hayaa cadeyntii waxa taala shirkada lacagtii meesha dhigatay isna inta ku riday baa meesha taala lacagta marka ka maqan in isagu qaato ma eegtay ilaa in la helo ninkan baxsaday mooyaane hadda waxa ninkii waa tawadkiisa ku noqday maxaa la sameeyaysa lagu yaraa kaarta loo dig ninkii baaraha baa wuxuu ku yiri ninkii maamulaha meesha haystay waxaan sameeynaa ninka degdeg aan ugu yarinaa horta wuxuu yiri goormuu soo noqonayaa waxa la yiri wax laga yaba ugu yaraan 3 uga bay qaadanaysa ninkan baaraha maxaa lagu yiri baaraha wuxuu la yiri wi kaliya haysta kiiska aad ku soo gunaanado oo ninka madaxda ka wi kaliyu siiye maxaa markaa ay dhacday waxa ninkii degdeg waa in lagu yaraa sidee lagu yari karaa maxaa la yiri ninkii baaraha wuxuu ku yiri ninkii khasnajiga ee saaxiibka ahaayeen ee shirkadda ka shaqeynay wuxuu ku yiri saaxiibka baad la hadlaysaa waxaad ku oranaysaa waxa soo baxay position sare oo aad u muhiim ah shirkaduna adiga ayay ku siisay laakiin aniga waxaan ku yiri waa ninkaasi ma imanaya aniga halaysiyo marka saaxiib miyaad imanaysaa oo position-kaas aad qaadanaysaa mise aniga qaata inta ku dhawaalay saaxiibka la hadlo saaxiibkii buu la hadlay xisaabihii maqna saaxiibkii buu ku yiri saaxiib waxa jirta position baa ku soo baxay aad u sareeya shirkadii waxaan ku yiri ninkaasi ma imanaya aniga halaysiyo marka ma imanaysaa mise waa iska joogaysaa wuxuu ma waan imanaya inta marka ku yimid ayuu hadana kii marka baxsiga ahaa xisaabiyaha ahaa telefoon ku soo dhuftay kii maamulaha haysta shirkada siduu u xaqiijiyo ninka wuxuu sheegay run ay tahay xisaa ila maamulahana waa loo sii sheegay markuu la soo hadlay maamulaha wuxuu ku yiri way jirtaa arintaasi position weyn baan ka banaanaaday adana kugu tala galay haddii imika meesana waa lagu siinaya haddii kale cad kalaana siinana haddana imanaya biir ninkii waa soo duulay markuu soo duulay ninkii booliska baaray muxuu sameeyay mataarkiiba wuxuu markiiba ku wargeliyay ninka nooca iyo noocaas markuu soo galay soo dego in gacanta lagu dhigo isaga iyo team baa iska haystay waxay kale ka haysteen ninkii kale saaxiibkii ahaa ee muxuu ahaa khasnajiga ahaana waa la kaxeyay mataarkiiba la tagay ninkiiba soo degay ugu soo degay qaybtii uu yimid maxaa immigration ka waa la gartay waa la qabtay booliskiiba lagu wareejiyay ninkii baaray khatarta waa markiiba gacanta ku dhigay wuxuu leeyahay xafiiskiisa wuxuu bilaaw inuu wareesto wuxuu ku yiri dambiga ma gashay lacagta noocaas ma dhacday 300 kun baa maqan lacagta hadda la hayo 300 kun adigu ma qaadatay maybe halka marka sheekadu marayso waxay noqotay marka xaqaaqdii cadeymihi in ninka fooda loo galiyo oo la hor dhigo markaas is diibaya cadeyntii kowaad baa soo qaada Cabdullaahi baa soo qaada oo ninkii la xiray ahaa Cabdullaahi waa ninkii cashier-ka ahaa oo ninkii lacagta uu keenay jirtay waa kan la hadal wuxuu taagan yahay aniga lacagta diibtay intaas ay ahayd hal miina 200 baad diibtay laakiin sala lacagta intaa kale la sheegayo ima diibin oo nax haddana waxa la hor keenay ninkii khasnajiga khasnajigeeba waxa isna ku yiri lacagahaada ii keenay jirtay ismay lahayn foomkii aan ku buuxin jiray marka qaarba waxa ay keentay foom is anigu aan buuxiyay oo haddana cid kale ku qorantay keenay oo kana cadeyntii kala loo soo saaray waxa loo soo saaray kamaradii muxuu ahaayay bankiga oo cadeysay foomiska inuu dabadaha kale ima jiray oo uu bankiga dhexdiisa aanu ku buuxin jirin tiina khatar bay ku noqotay haddana waxa la soo hordhigay guurigiisii foomiskii wada yaalay waxa la soo hordhigay foomiskii soo haray waxa loo cadeeyay foomiska qaarna isugu buuxin jiray qaarna oo khasnay ka buuxin jiray kadib isku bedeli jiray lacagtana halka kale ka dhaxsaari jiray tiina aad buu ganax haddana waxa la soo saaray cadeynta tilmaamaysa lacagahu diray oo dhan oo ku dhaw 300 kun inta marka la soo saaray ayuu isku dhex daatay markuu isku dhex daatay buu qirtay dambigiisa buu qirtay
dambigaaniga sameeyay beer markii waxa la sameeyay isaga waxa loo xabsigi weynaaba loo diray kiiskiisa baa la gudbiyay ninkii Cabdullaahi Xanna ee dambiga lagu soo ogeeyay lacagta aan qaadan miskiinka ahaana albaabka laga furay dabadu bax Cabdullaahi baa iska tagay Cabdullaahi markuu tagay mudeer kadib dhowrasho kadib wuxuu la soo hadlay ninkii booliska baaraha ninkii buu saaxib dhageyso waa ku baahanay maxaad iga baahantay waxa raba odaygii gabadha iga furay gabadhaas aad baan u jecelahay ina dib ina dii raado oo tiraahdo ninka ninkii waxaday maaha ninkii waxaday waanu qabanay diyaar baan u hebiyir ninkii booliska hayay ninkii Cabdullaahi baa israacay odaygiina ta dhalay baa u tageen odaygii markaa ninkii booliska ku yiri ninkan Cabdullaahi xamuu qaadan kiiskaasna muu galin cid kala gasho cidina wala qabtay ee gabadhii soo celiy odaygii ku qancay waanu aqbalay Cabdullaahi baa intii la soo celiy mudeer kadib Cabdullaahi ninkii booliska baaraha dib ula soo hadlay wuxuu kiri maanta waxaan rabaa meherkii aad ka soo qayb gasho ina tiiban meherinayay wuxuu meherkii hawshii arooska wixii ayaan ka qayb galay sidiiba sheekadu ay ku xirantay dawada qisadeena waxay tilmaamaysaa waxa la ilaahdaa cadaaladu waxay ka bilaabataa saldhiga ayay ka bilaabataa cadaaladu waxay ka bilaabataa first information report ka ayay ka bilaabataa FIR ta waxa la ilaahdo ee booliska saldhiga loo gudbiyo ayay ka bilaabataa halka haday ka leexato cadaaladu halka ay ka leexato ilaa halka ugu dambeysa laxankaasi waa ku jiraya halka loo baahay adba waa maxay booliska rugta qofka jooga qofka saldhiga jooga nin boolis ah inuu noqdo oo daacad ah oo aqoon sare leh waliba dadka sida gaarka loo rabo maxay dadka baarayaasha ka noqonaya rugta booliska iyo saldhigada booliska ka noqonaya waa baarayaal aqoon dheer inay noqdaan daacadna ah qofka meesha ku xidhana sidii ay runtii cadaalad u waafajin lahaayeen in ay ka shaqeeyaan intaas ay ku soo koobayna assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh